halka kan waxaa baaq ka soo jeedinaya baaq nabadeyn iyo tayid aanu ayidayno baaq sharafta ka baxay xabad joojinta magaalada burco shaqaaqadii cali saahid iyo balli samatar ayaan ayidayna baaq labada beelood ay soo saareen ee nabadda ah ilaahayna waxaan weydiisanaynaa inuu baaq isaga ah sida loo soo saaray ilaahay uu inoogu heergeliyo oo uu noqdo dhibtii tii u dambaysay soo gunaanadaysay adiga dowladdii oo aan wax u kala harin iyo labadii beeloodba si gurmada ayay u baxeen iyagoo goobihii shaqaaqadu ka jirtay cagta soo marinaya annaguna baaqaa shalay soo baxay iyo bixitaankaasaa kee ay ku baxeen meesha labadaba aad iyo aad baanu u soo dhoweynaynaa waanu ayidaynaa waxaan kale oo baaqa uga faa'iidaysanaynaa shaqaaqooyinka kale ee dalka ka jira hadday tahay taciilaf weyn ee beelaha walaalaa ah ee wada noosha ah ee isku midka ah wax alaale wax dhibo dhex yaallana aan cidina la ogeyn iyaga unbaa og dhibta dhex taala laakiin aadami kale oo akhrii karaa ma jiro waayo waxaa dadku yaqaanaa in magacoodu yahay habar lamaan taas baa ummaddu taqaanaa laakiin tana ay isku leynayaan ee isku hayaan iyagoo qurun baa og ilaah baa la og annagu ma ogin marka labaad waxaan u mahad celinayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay shaqaaqadii horena u dhacday imankana soo noqotay gobolkan togdheer tuulada cali saayid dhisariga ciddii ka qayb qaadatay hadday ganacsata tahay iyo hadday maxaan ku dhahdaa dowladda tahay iyo hadday labadii beeloodba tahay cid kasta oo arintaa soo dhaweysay aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa taageerno baaqii nabadgelyada ee shalay toole ka soo baxay hudheelka kaafi oo dhammaan qaybihii bulshada ee kala duwan ay ka qayb qaadanayeen qoladii gogasha dhigtay iyo qoladii la qaadatay golihii guurtida iyo xubnihii gobolka ammaanka u qaabilsanaa oo dhammaan goobjoog ka ahaa inaanu sidaa si lamid annaguna aanu taageerno unbaanu taa keenayna aan u nimi maanta meesha qodobka labaad muhiimka aan doonayna inaan ka hadalayna waxa weeye in maxay ahayd xabad joojinta in iyana sideedaa lagu hirgeliyo wixii cid hadal ka soo celiyana insha allah ay dee maamulka gobolku tallaabo ay ka qaadaan tan saddexaad ugu dambeysa waxa weeyaan markii hore waxaanu ka qayb qaadanay xabad joojintii oo qolo ka mid ah xildhibaanadu ay tegeen waqtiga dhibaatadu taagnayd oo qof walba deegaankiisa inu wax ka soo qabto oo ahayd iminkana waxaa loo baxay dhammaan in labadii beelood oo wada jiri ay dadkii ku noqdaan si loogu sheego in colaaddii xabaddii taagnayd maanta ay lagu bedelo xabad joojin oo iyagana u mahad celinaynaa labadii beelood ee halkaa shaqaaqadu ku dhex martay waddada ceeg iyo waddada dheer ee waraabeeye inta u dhaxaysa ay shaqaaqadu ku dhex martay waxaanu u soo jeedinaynaa oo ayidsannahay go-aankii shalayto xabad joojinta ahaa iyo nabadaynta iyo bixitaanka saaka lagu baxay ee labadii beelood garadkoodii iyo nabadoonkii iyo xukuumadda wixii joogay gobolka togdheer oo uu hogaaminayo bare saabku iyo ciidamada qaranka dhammaan ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ugu baryaynaa in nabaddaa si niyo ah aa loogu baxay si niyo ah inagu aqbalo joojinta labada beelood ee wadadegey cali saayid ee soabtiga ee maabtiga ee wax walbaasa ay wada qaateen ayaan suubi weynayna oonu hambalyeelayna saakana oo soddonkii bisha joojinta bi soddonkii bisha lagu dhawaaqay maantana labadii beelood iyo gobolka iyo dhammaantii iyo shantii nabadgelyada dhammaantood ay u baxeen wacyigelin tegeen dhintii meelood wax ka dhaheen ay soo wacyigelinayaan ay dadkiisu wacyigelinayaan baan soo dho iyaaa sidaasan hambalyeelayna macdaalika dadka dhibaataysan ee aan ka damqanayo iskuulladii ka xidhmeen ama maxkamadii ka xidhmeen aad iyo aad baan uga xumahay.